muran iyo isqabqabsi ayaa la sheegay inuu ka taagan yahay doorashada madaxweynaha dalka Kenya ee la filayo inay dhacdo 8da bisha August kadib markii dhawaan meydkiisa la helay sarkaal sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka dalkaasi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka dalbaday in xasiloonida la ilaaliyo kadib markii dalkaasi ay ka bilaabmeen dibadbaxyo culus oo dadku ku dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyey dilkii Christopher Emesando. Dadka u dhaqaaqa xuquuqa lisaanka ayaa sheegay inaan waxaan la aqbali karayn ahayn dilka noocan oo kale in xilliga doorashada ay maalmo ka dhimanta in lagula kaco xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka dalkaasi. Dalka Kenya waxaa ka jira dhaqan ay sarkaal sare oo dhinta amba la waayo ama si ula kaca loo dilo, taasi oo xasilooni darro ku keenaysa doorashada. Waxaana sidaas yiri Chosen Kitwangu oo u dhaqaaqa xuquuqa lisaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa sheegay inuu rajaynayo in doorashadu noqoto mid saxa oo u dhacda mid aan madmadow ku jirin, isagoo intaasi ku daray in ammaan gaara la siin doono guddida doorashada. Laakiin haddaba dhinaca kale marka la eego durbo waxaa soo baxay eedeymo la xidhiidha in xisbiga talada haya uu isku dayay in doorashada uu ku shubto oo musuqmaasuqo. Waxaana eedeyntaasi soo jeediyay xisbiga mucaaradka ee ugu weyn dalkaasi. Natiijada doorashada ayaan loogeyn waxay ku dambayn doonto maadaama loog yahay inay hore dalkaasi kumanaan ruux ay ugu dhinteen natiijadii doorashadaasi ee lagu murmay. Doorashadii tan ka horreysay dalkaasi ayaa dibadbaxyo aad u waaweyni ay ka dhaceen magaalooyinka Mombasa, Eldore, taasi oo sababtay iska horimaad dhex mara mucaaradka iyo dowladda. Xamse Xirsacay, Telefishinka Caalamiga, Sab TV, Hargeysa.